Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada war waxaanu dalka gudahiisa iyo daafaha carreedeg caawa idinka diyaarnay oo idinka imanaya xarunta muqbaahiyaha Aerial TV ku leeyahay magaalada Hargeysa anigoo Muna Maxamuud toosanaya idin warrami doonto qodobada warkaan idin hayno ugu door korona waxaa ka mid ah wasaaradda dowladda iyo hawada Soomaaliland oo raaligelin ka bixisay eedeymo qaar ka mid ah xubnaha wasaaraddaasi u jeediyeen wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo dalka dib ugu soo laabtay shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo lagu ansixiyay qodobba ay ka mid yihiin sharciga brotokoolka iyo heshiiska isku celinta maxaabiista maamulka gobolka Togdheer oo ka soo saaray go'aamo muran ka taagnaa maalmihii u dambeeyey kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Burco kulan lagaga hadlaya naqshadeynta wadooyinka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa daawadayaal intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkaan idin hayno kuwa ugu door koroon markan iyo haatanna u diyaar garoobo qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan.